حلبان خالد حسن أو كم ذا حلبان هذا قلها دجان كدق مذا برعاء أيام مركي أو الرئيس كهلي عيل الشيدال حكومة الصومال لنا كقديسه دجان كحد قبل كتقدر استجوا الشيء إن أي مناسبة عيل كاسيل لجو ده فريج أي كهب وند إن لجو قبته قبل كتقدر أو كترسيه دجان كو حلبان كأي أو باقي دت كبرم بقعد ده كهود عيل كاسيل إن أي كديان وحسي نك يمسان لبا يسود وين يا مشروع عن شيدال قديسته ee ka socda deegaanka xood ama laga bilaabayo ee xafladdiisa taafurka ha hadal qabanayo aniga ku hadlaya khaasatan dadka deegaanka afkooda aanu xildhibaanka laga soo dootay deegaankaas khaasatan waxaan aad iyo aad u soo dhaweeyaynaa mashruuca iyo cidda wada shirkada wada ganaal aad baan u soo dhaweeyaynaa hore deegaanka waan ugu soo dhaweeyay hore waan kaga shaqeynay سيفي عم بنسود ويني أنا كحل دبان هان أو حل دبان كي ديجان كا أدي أدي بنسود ويني ولا شقيني سيف فلنتيرو وأنا كسم بان ولا شقيني كل سود ويني حد أنا بنسود ويني نا وأنا نو كنت هجرينا برنامج شيء هلك كودان لكن واحد تعالى هاي إن وتدع صحدا أمدت كمسؤول كا ديجان كا ay horumud ka yihiin xilbanaanada golaha deegaanka wadayaashii duqeytida deegaanka degan iyo shirkadu inay si dhow oo wanaagsan u wada shaqeeyaan aan wasaaradda lafteedu way inay wadada saxda iyo metelayaasha dhabta ee dadka la jooga deegaanka jooga ay si dhow ula shaqeeyso dadku waa u diyaar anagu diyaar baan u nahay cabo furmaan ku soo dhaweynaynaa waan u dhubogaadinaynaa diyaarna waan u nahay يقولنا وين دور كود قاتان أو أي سيدو ولا شقيان لما نقول هدي جانك يوضياشة يتد كود قن دي جانك إن هذا شركة بورينا يا وحن كلو أو هل كان إسنا باق قدر يا وزير كم عند أو أنو دو أن تسي قريب نما وزير كو قريب أتل كي دي جانك يتد كوا وزير وحلا يتد قريب نما كبحه سوى ناقصن شغلة دو قدو oo deedalka adigu ma jid qof ajaanibi wasiir ah waxa tahay wasiir reer Soomaaliland aan Soomaaliland iyo deegaanadeeda iyo dadka degan oo wad kala garanaysa dadka matalana wad garanaysa marka anagu waxaanu nahay matalayaashi dhabta ah ee deegaanka xood qoryaale iyo burcaba marka waxaan kugu boorinaa wasiir aad soo baydho oo aad wadada saxda ku soo baydho aan aad iyo aadna waan ku salaamaynaa aad iyo aadna waa u mahadsantiin aad iyo shirkaduba laakiin wixii sidii hore dhaha amba ma ku leeyahay wasiir mar labaad ilaaha wasiirka leeyahay barnaamij kasto ay burca leedahay maaha in la yidhaah hargeysa lagu qabanaya duucda ka dambaysa ama arriga ka dambeeyana uu yahay reason waasasho safarka marka dadka gobollada kale ka soo jeeda aan wuxuu safraan deegaanada kale xafladana way kaga qayb galaan qolada reer Burca Hargeysa joogta waxa la yiraahdaa warwaasiga iska daayo wixii ay degmada Burca ku leedahay la soo safra oo halkan keena oo kaalay oo halkan ay xafladaha ku qabanno iyo dafradaba inaha waxan leeyahay inta heer qaran kaga jirta degmada Burco oo aan leeyahay waxa xaq u ahayd maanta dafurka Hargeysa ka dhacay iyo halkan ka koobad Burca ka dhaco labaadna qoryaal ka dhaco ka saddexaadna xood ka dhaco marka waxay ila tahay uun dee aan idinku cudur daaray inaad ka wasatay shaqadii ahayd inaad halkan soo safartaan marka hadda mas'uuliyad badan baa idin saarane hawlahaasina way soo noqnoqdeen badan arrimo badan oo degmadan leedahay oo magaalada ugu labaad ee dalka ugu weyn oo dadka ugu badan ee reer Soomaaliland ku dhaqan yihiin in dee sidii loo abuuri iskareeyo tuulooyinka arrimaheeda Hargeysa lagu karkariyo aan arriga xaq u lahayn baan leeyahay aan degmaduna ma geeydo waa qoladeeda aan heer qaran baan la hadlayaa marka aad iyo aad baa salaamantiin axmed maxamuud ibraahin boqore telefishanka CBA burco واو اصبر كيسو في عايز احيي ما تكاشي سماح ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم
$10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.